السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما انت وحن ربا ان ايدي سو غدبي سيده بلنتي انه اهدي فيديو جي ان كجوابي سؤالها هل نقط فيسبوك سناب شات انستغرام ايو كومنتي غبا وحا ليغو ويديا سؤال ادي اد فر بدن تلوين قروح بدن ولا اي سو غدبي ان ادي اد سوما سنتين ما حيالي ادينك لانتين دي هرم وسودن ان مرول بين نقطه مرول بدي رجل في عنا ايدك هلا ويجران دد خوغا نيجاتيف لكن لو مجوجيو positive ka badan marka thank you very much comment igina wana akhri doona wixii su'aal qabana waan ka jawaabi doona intii aan ka gaaro inkastoo aan ka wada gaarin su'aalaha inaan ka wada jawaabo comment yada aan akhriyo laakiin intii aan ka gaaro ayaan isku dayaa insha Allah aan ku bilaawno marka qofka koobaad fiiso waxay dhahday mahadsanid intaad waqti nasiisay walaalkii qaali adiga ayaa mudan walaashay qaali waan iga mudan inaan waqti badan isiiyo waan isii doonaa insha Allah okay aan gudubno qofka labaad aad baad u mahadsantahay mo farax cabde wuxuu dhahay aad baad u mahadsantahay saaxib waan ku taageersanahay koojan aan misanahay ayaa tahay aniga sidoo kale ku taageersanahay walaal thank you lab qaboojiye isniinta iyo qamista waa sooma jiimka hadda sameeyo anoo baahan waqti lumis miya haddii aan su'aal adiga ku weydiiyo maxaa jiimku sameynaysa haddii aad doonaysid inaad miisaan iska dhintid adigoo baahan jiimka inaad sameyso waa lagugu la taliya waa dadka waa lagugu la taliya fitnesska inta ugu badan ka hadasho qofka isagoo baahan inuu training gareeyo markuu weight loo sameynayo ayay kula taliyaan marka hadii aad doonaysid inaad weight iska dhintid haa waan kugula talinaa شريف صاحب وحبضا ايان ربينا الكويتيو انتين كالس وحريرة انت كالس وحريرة سمسم محمد والله السلام عليكم وانكو سلامي مدة تضبط بلوضة ايان جيمك كجيرا وحان تغا لح عيشو جمعها موية انت كالا وان تغا سيدة طبان كيلو ايا ايقرد عضي لح دا بلوض بذهر حوغا علوشا ايا ايقو حدي طبان كيلو وميسانة waxaan rabaa inaan dhaqso iskaga dhimo horta aad iyo aadan kugu hambalyeynaa maadaama aad iska riday 18 kilo sidaa sheegtay qof aktifaata lix isho ayaa tagtaa tiwiil waxaan ku dhihi lahaa hawsha sidaa u sii wad exercise-ka aad sameysid oo isaga riday 16 kilo kordhi yacni waxaa ula jeeda haddaad shalay 20 daqiiqo ama hal saac oroday hal saac iyo 10 daqiiqo kadig hal saac iyo 4 daqiiqo kadig yacna mor jirkaagii hadda uu la qabsaday almost marka qofka markuu levelkaas oo kale gaaro waxa ku adkaanayo inuu miisaan iska dhimo marka waxaa sameysaa kordhi jirkaaga markaas wuxuu ridayaa weight kale maxaa yeelay tilaabo cusub aad qaadaysaa laakiin tilaabihii haddaa ku celceliso jirkaaguna uu barto waa inaad wax ku dartaa waan ku rajaynayaa inaad rasa kaaga dhinto insha Allah shakiib cabdi waad mahadsantahay shaaxis waad mahadsantahay shucaab feedback sidaad nooga caawinaysay jiibka iyo wixii la halmaala keep going bro thank you very much brother waa ku qasbanahay inaan bulshadayda la wadaago intii experiencing ee khibradeyda ah oo aan garanay waxaan garanayay intii aan garanay waan rajaynayaa inaad soo barto haddii in la wadaago insha Allah Mushtaq Ahmed السلام عليكم ولا الآد يا آد يا دوما حسن تهاي أني جيم سمين أوكي جيم أني جون سمين سيدين تير كي كو كورين كرا من نحن مقال وين ويالن كرا أني جم شيئين هدي أت فاد بدن سمين يصير أو يعنى شلوك لك كلا عرين لكن يصير لكن مقال وين ما يرن يصير هدي جون تيرين كرا آد يا آد يا دوما حسن تهاي ويا وحيابون نكدنا أياد نصو كرديسي ha waxay ugu qasbay waxay ahayday inaan arkin janaala badan oo Soomaali ku hadlo oo bulshada fitness-ka la halmaalo ka haqabtiro aniga ma dhahayo waan ka haqabtiray dhammaantood laakiin hadda ayaan ahay qof doonaya in uu ugu yaraan 200 kiiba 200 kiiba 3 baahida jirta dabo yarkana wuxuu dhahay qoorta see loo dhisaa bro dadka qoortoodu caatada tahay wax kastana cunay qoorta yes access lagu dhisaa jiro feedback soo sameynaa insha Allah waan u baahanahay channel af Soomaali ah ugu dambeyn
waa soo xilnay. Thanks, hana ka caajisin. Walaal aad iyo aad u mahadsan tahay, insha Allah ka macaajisayo intaad adiga garbiga taagan tahay. Waana wada doonaa. Yes, maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa commentyadan akhriyay iyo su'aalihii aan ka jawaabay intaba. Haddii aad qabtid su'aal, fadlan igu weydii commentiga igulana wadaag. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan taaga soo jawaabi doono qaybta labaad ee akhrinta dadweynaha fariimahooda.